ganacsatada ku ganacsatay sariimada weyn ee magaalada Gabiley ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay goobo ay ku ganacsan jireen oo maamulka dawladda hoose u ballan qaaday in loo dhisi doono. Ganacsatadani oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada oo telefishanka caalamiga Somerset wax ka weydiiyey ayaa waxay sheegeen in sariimadii ay ku ganacsanayeen ay maamulka dawladda hoose ka soo saareen si loogu dhiso, balse aan weli waxba laga qabanin. Taasi oo ay sheegeen ganacsatadani in ay fadhiyaan cadceed iyo bannaan, islamarkaana aan loo samaynin boosas ay ku sii sugi karaan. Waxayna sheegeen in aan ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin, iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: anagu aanu fadhino cadceedu dareema aanu ka fadhinay oo bakhaarano aan xataa bakhaarimka ma haysano sii jeedka intaanu geynaanu soo xamaalina ororka xamaal baana dilay sii xerayn soo xerayn cadceed baana dishay roob baana dilay haddaan waxbana loo dhisay runtu maan noo daayada buu qaybashayada yaray anaanta horta waxa la dowladda hoose u gudbinaynaa inay meel u balaaseeyeen bay hayaan oy dadkan meel bosishan u baneeyaan ay intaa kusii meel gaadhaan may ahayn inay yidhaahdaan ka baxa un sariimada. Way dhibaatooyin xaalada caafimaad darrey muujinayaan, way sariimada wal meel kooban u diir lahayd oo mas-uuliyiinta dowladda hoose ka xil saaran tahay xashiishkaa iyo habeen laga qaado nama soo maraan xataa jaadhigoodayaasha magaaladu xashiishkaa ayna horka dhigaan idumarku naga horkacaan rowrowba annaga kharashka bixina oo inaanu kariyo nu yeedhanno oonu ala xashiishkooga iyo alaabtooda iska qaadno annaga ku qasban waayo caafimaadkaygi tahay. taas oo aynu weliba aad siyaado la dhibaato la xadid naga soo gaarnay habeen walba ay dhibtu naga haysato inaanu hal tii dugsiga la yimid si aan soo qaadno oonu ku buufino shoobinkii alaabtan iibinaynay dawada shagaradnu ina naga dhigayna dar habeen walba aan ku dayna dee waxaan leenahay markaa si degdeg inay dowladda oosan ku cadsan lahay si degdeg inay nooga raraan oy meeshoodii ugu bilaabaan si ay hore nooga guuraan naga soo gaadhay anagoo dadkayaga iyo hooyooyinkayaga halkaa ka barisiinay soo dhaweynay oo ay wadooyinka soo dhex dejiyeen iyagoo aan u balaasayn meel ay ku gaadhaan meesha ay inta meesha loo dhisayo. ana maanta ka hadlaya dadka barakacasha ee halkan baatidoodii iyo lasoo dhigay waxay ka ganacsanayeenba iyadoo la leeyahay sirimadii baa la samaynaya weli haddana aan qacan loo taagin ama weli waxba laga qaban sirimadii maadaama wadada birtankeega la soo dejiyey ayna gaadhiyaashu xawaare aad la u socdaan cuduro badan naga dhalan karaan. waxaan leenahay maamulka dowladda hoose ee gobolka Gabley haddii aan loo dhisay sariimadooda birtooda ay ku asturnaayeen aa walba ha lagu celiyo annagoo ah ganacsadayaasha facadlaha. si kastaba ahaatee maamulka dowladda hoose ayaa caadiistay in ay ballanqaadyo u sameeyeen bulshada reer Gabiley, balse ballanqaadyadaasi ayaa noqday halbacaad lagu lisay, taasi oo ay kusoo beegmayso cabashadani dadweynahani xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Gabiley buuxu dhaafiyeen qashin iyo gudaaf, balse aanay waxba ka qabanin maamulka dowladda hoose. waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba, telefishanka caalamiga somsat, magaalada Gabiley.